kulanti xisla akhirta wada nagala socotay gaar ahaan bejka youtube ka inu kulanahay ee caasimada janal ku soo dhawaada warbixinada kala duwana oo xilidan kale aad markaas ka dhahan jirteen youtube ka caasimada janal maxaa ka jiray Itoobiya ay dhaxdhaxadinayso dawladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta sida ay la wareediyo ku dhawdhow madaxtooyada filaa Soomaaliya oo xaqiijinayaan youtube ka caasimada janal waxa socda dadaalo lagu doonayo in lagu dajiyo xisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dawladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta taas oo gaartay meeshii ugu sareysay dadaaladan lagu doonayo in lagu xaliyo xisadan ayaa waxa horboodaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed kaasi oo dhawaan dalkiisa ku qaabilay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid oo booqasho aan la shaacin ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dadaalada halka diblomaasiyadeed Itoobiya u raadinayso inay dib u soo celiso xiriirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa waxa isku afgartay kulan dhexmaray Maxamed bin Zayid iyo Dr. Abiy Ahmed kulankaasi kadib Dr. Abiy Ahmed ayaa safar degdeg ah ku tagay caasimada Soomaaliya Muqdisho isagoo kulan gaar la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana labada dowladood ay isla gaareen heshiis dhigaya in dawladda Itoobiya ay maalgashi ay ku sameeyso ilaa 4 degdood oo Soomaaliya ku yaala kuwaasi oo aan la magacaabin sida xogta lagu helayo talabada ugu horeysa ee la qaadaya ayaa noqon doonta inay sarkaan diblomaasiyiin ka kala socda Soomaaliya Imaaraadka Carabta kuwaasi oo ka wada hadli doona sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dawladood isla markaasina meesha looga saari lahaa khilaafka iminka jira kulamadaasi marka ay dhacaan kadib ayaa la filayaa in wada hadalku uu gaaro ilaa heer madaxeed iyadoona qorshuhu yahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu safar ku tago dalka Imaaraadka Carabta si halkaasi kulamo uu la yeesho madaxda ugu sarreysa dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo dawladda Itoobiya Imaaraadka Carabta iyo dawladda Itoobiya oo aragtay inay tahay waddanka kaliya ee loo markaro dawladda Soomaaliya waxaana labada dawladood ka dhaxeeya xiriir aad u fiican kaas oo gaaray in Imaaraadka Carabta ay siiso lacag gaaraysa ilaa 3 bilyan oo deyna kadib markii lacagta sheeyay ay ka soo yaraatay bangiga dhexe ee sababa Imaaraadka Carabta iyo dawladda Itoobiya ayaa hore heshiis barbaro ula galay maamulka Soomaaliland waxaana dawladda Itoobiya laga siiyay dekadaasi saam gaaraya ilaa 19% waxa heshiiskaasi uu meesha ka saaray oo laalay baarlamaanka Soomaaliya inkastoo uusan wali sixin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiriirka dawladaha Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa meel xun gaaray kadib markii dawladda Soomaaliya ay la wareegtay lacag malaayiin dollar ah oo Imaaraadku ay ka soo dejisay garoonka Muqdisho xilli ay taagnayd xisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin laga keenay gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Imaaraadka Carabta ayaa talaabadaasi ee ka xumaaday ayaa bila ka hor joojiyay howlaha tababarka iyo taageerada ciidamada Soomaaliya waxaana Muqdisho ay ka raratay qalabkii iyo agabkii uu isticmaali jirtay agabyadaasi iyadoona xeradii lagu tababar jiray ciidamadaasi ay la wareegtay dawladda Soomaaliya oo halkaasi geysay ciidamo cusub dawladda Imaaraadka Carabta ayaa culays weyn saartay dawladda Soomaaliya waxaana Imaaraadka garab ay ka heshay maamul goboleedada kuwaasi oo si cad uga hor yimid go'aanka dhexdhexaadnimada ah ee dawladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka dawladaha khaliijka waa tahay daawadaal intaas waxaa ku dhan warbixintii koobneed oo markaas aynu kaga hadlaynay maxaa ka jira dawladda Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dawladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dhageystayaasha ku cusub channelka waxaan ku cusaneynaa in subscribe ay saaraan si wararkeena dambe ay u helaan iyo warbixinadeena